waxaan leeyahay horta marka hore hambalyo ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu tii waarta ee waqti dheer generation by generation ama facba fac ka dhaxla inuu noqoto. Habyoko waa hay-adaha runtii guusha guulaha Soomaaliland ay gaadhay qayb ay ka yihiin oo waddanka wax badan bay kasoo qabtay, hadday tahay nabadayntii iyo hadday tahay isku dubaridka iyo maxay haytay taageerida dhalinyarada. Madax dhaqameed, aqoonyahanno, brofesoro, qaar ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxay isaga marakacayaan horumarka ballaadhan ee bulshada dhexdeeda ay ka samaysay hay-adda Habyoko, gaar ahaan deegaanada ay Soomaalidu degto. Waxay sidoo kale ku bogaadiyeen sanad guurada kasoo wareegtay aasaaskeeda. Magacay waa Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool Garaad Wilwaag. Habyoko hay-ad sodon guuradeeda horta marka hore waan u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Hay-ad si weyn wax badan u qabatay oo niman dhalinyaro ahaa xilliga ay bilaabeen arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, isdhexgalka bulshada, nabadgelyada, wax badan kasoo qabatay weeye. Waan xasuustaa waagan yaraa dugsiga dhiganaynay baa mar kooxdii sarkaska ahayd ay noo timiday oo aniguna aan jaans u helay inaan arko. Ma lihi, waan yarahay, laakiin waaga arday baan ahaa. Hay-ad wax badan qabatay weeye oo Soomaaliland iyo hadday deegaankaba noqoto deegaanka Soomaalidaas uu wax badan ka qabatay arrimaha bulshada. Marka taariikh weyn bay leedahay. Habyoko waa hay-adaha runtii guusha guulaha Soomaaliland ay gaadhay qayb ay ka yihiin, si dhab ah ayay qayb uga yihiin. Waa sanad guuradii 30-aad baa la yidhi. In fact way naga horreeyeen Camuud University ilaa 5 sano meelaha ayaabay naga horreeyeenoo waa hay-adaha aanu isku yar abtirsanno xaggii da'da iyo waxqabadka. Waana naga taariikh weynaa inuu way naga horreeyeen. Inta anagu aan ardayda ururaynay aan waxbaraynayna iyana way ururinayeen, wax unbay barayeen. Weliba waxyaabaha aanu isleenahay way ka faa'iido badan yihiin meelaha jaamacadaha ayay iyagu bari jireen, oo jaamacaduhu waxay isugu jiraan wax practical oo sida caafimaadka iyo injineerinka iyo wax yar u baahan. Iyagu waxyaaba imika inaga dhiman oo hadda Soomaaliland inay ku tallaabsataa ayay berigaa bilaabeen oo ah farsamada vocational educationka ayaa hay-adihii bilaabay ayay ka mid yihiin. Haddaan iyo ka taabto taariikhda hay-addan Habyoko, runtii Habyoko waxa weeyaan ururada amba hay-adaha localka ahee ugu faca weyn Soomaaliland. Waxaan u malaynayaa inay tahay imika almost 30 sannadood in laga joogo 2009 meelahaasi ku dhowdahay markii la sameeyey. Waxaa laga soo qaaday from scratch baan odhan karaa, zero baa laga soo bilaabay. Waxay kasoo qayb qaateen hawlo aad iyo aad lixaadleh oo waddanka wax badan bay kasoo qabteen, hadday tahay nabadayntii iyo hadday tahay isku dubaridka iyo maxay haytay taageerida dhalinyarada, hadday tahay horumarka kala duwan ay waddanka kasoo qabteen. Maantana runtii waxay joogaan meel aad loogu farxo oo ah the home cab in Horn of Africa daba imikana maxay haytay ofisi ku leeyihiin ku fideen. Raggii maantii dee joogay dhalinyarada wada hay, maantana hadda waydinka arkaya tacabka ay soo geliyeen iyo waxay ka muuqataa dee inta muddada iyo waqtiga dheer ay geliyeen. Waxaanan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inay yihiin ururada ugu faca weyn ee aan marnaba ciirin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.